إبو غرير كو نالاك غولاي وانو غانتي انددكي غالا راهاي إبو غري كوراي كو تهي نالاك موني إبو غالكا هدان غبصاري غحشي نابدي إبو غماني وحان غني عسلي باي إبو غرو كغام هلين غلشا ودي الله عليكم دقيستيال ومركلي برامجكي تاريخ دي درويشه برامجكني وبرامجكي صدنية سديداد اتحاني سويالكي تاريخ دي درويشتا برامجكي صدنية الضمان وحاد كده قيستين درويش وقحضي إيو وليبا شنيلي ويسالدقاتي درويش وحي كهالي وبدن كودي هالكا اسكو ورور صنايا هاتن وحاد كده قيستاد دونتان وراق انجريز ككتيمد او تيغ تيغسي اه تاسو انجريسكو اولي اوكولي هاي سيد محمد اسو سو ديبا وحاد كلاو كوبا غلي دونتان اسلا وراغ راه جوابتي وكبح شي سيد محمد عبدالله حسن برامج كان سو دونيا سيدي داد وحانو كو ايجي دونا ما كو اكاد دونا لبدا وراقود تان ايو انت انو قاري دونا برامج كان سو دونيا ساقالاد او اساقنا اي كو جرتو وراغ انجريس تليانيغا او سيد كو ادراي اساقو كو عطسان ايا ان امان ايو ان اي نبطسيا ما دامه markaasii tug weyn u daraawish gaadhay dhibaato baaxad leh oo dad iyo duuyo la mooradoogay iyo degalkay fadhigeen oo la kiciyay markaasii ay gaalo gacanta u gashay waa warqadii u horeysay ee ingiriis ka soo diro tarax gudaheed taasoo muujinaysa sida daraawish ay ingiriis uga adkaadeen iyadoo xaruntii soomaalida markaa looga talinayay ee talax ay ingiriisku ay markaasii degeen iyadoo ciidanka ingiriiska xaruntiisa ugu weyn laga dhigay dooxada qawlo oo halkaas uu fadhiyay ninkii waaliga ingiriiska markaasii carriga soomaaliyeed qaybta uu qooyi haystay ee loo jiray Sir Geoffrey Anshar haye gora laga magadire dulmi way nagu gelayane gabood kale habayno era wagamira hayne إبو وحانا لكو قلي دين تصو قلاي بشي فبرايو كوني يساقال بقو يلا باتنكي وراق با سيد سيدكو انجريسكا كهلاي وكولي هاي امو جددو تاي دادكاقي وحانا نقاليناي وحانا واكاتاقين حوالها لوادعاني تراوشي واتاقدر هايساي تقال كينا واني دكاقات كاناي هادانا وحاكولا قدبون اناس ديبتاه dowladdana waa ku dambi dhaafaysa ama waa ku cafinaysa taasoo markaasii ay ka timid ingiriiska waalidii haystay dalka Soomaaliya warqadii oo markaasii uu soo diray ninka waaliga waata wuxuu leeyahay oo kale ninkaas You are Somali Wadad, I represent the British government, who have just beaten in war Germany and Turkey people. Now you have regarded yourself as strong. Wuxuu yiri, ninkaasi, ama warqadda waxa Soomaali loogu turjumi karaa, ama loogu bedeli karaa. Warqaddan waxaa laga soo dhiibay gacantii waaliga Ingiriiska oo tarax jooga, waxaana ku socotaa darwiishkii Maxamed Cabdulla Xasan. Saddex toddobaad ka hor baan waraaq u soo diray darawishta aan ugu ballanqaadayo inay nabad heli doonaan hadday isdhiibaan. Ma doonayo inaan arko Soomaali la laynayo. Hubkayaga iyo hubkaaguna isku mid maaha. Mana sinna. Waxaa tahay wadaad Soomaaliyeed. Anna waxaan wakiil ka ahay dowladda Ingiriiska, taasoo dagaal ku jabisay Jarmalka iyo Turkiga dadkoodiina laysay. Xoogayaga iyo xoogaaguna sidaa darteed isku mid maaha. hase yeeshee ilaa hadeer waxaad ismoodaysaa nin xoog leh sidaa daraaddeed baanay qiimo u lahayn in aan waraaq kuu soo qoro maanta arrintu waa si kale nin wali waa dhanbu kaa yahay waayo dembi baad gashay dhinac waxaa kaa haysta boqor cismaan maxamuud dhinac kalena suldaan cali keenadiid labaduba waa cadowgaaga umana tegi kartid xabashidana ligyaasu waa ka dhacay ama raxilkii waa laga qaaday waxaana qabsaday ras teferi
في رجارة راستفري وبغر كمركي دمبي لبحي حيل سلاسي مركاسي ورغدي أيا سي سعط كاسو وحاق بصدي نيكي ليره هدوه راستفري يضو كبحي أما حلكي كدقي نيكي ليرتري إلقياسو راس مكاهيل ومسلينها أو أه كان هذا هايستا وصاحبكي وانا صاحب وين والله صاحبه دولة داود له إنجريسك وانا دولة مركاسي النجا أمر كيجا كوشا قيسا معها حاجدو سيدو هري أيو ليه ورقدي ولي أيضو أي سي سعطو أيو كليه سير تشامفري أنشر وأه والجي إنجريسك أفرديي دالك الصومالي Your weapon and our weapon are same. You are Somali with dad. I represent the British government who have just beaten in war Germany and Turkey people. Now you have regarded yourself as strong. Anigu aniga iyo isagu waxaanu talo ku jirnaa heshiis inaanu gaadno heshiis cusub oo aanu isla markaa aanu dhidibada ugu aasi doono mid waara adiguna waad ogtahay in aanad nala wada dagaalami kareynin dagaalkii ina dhaxmaray askari qura ayaa baran leegaga dili iyo bes waad ogtahay khasaaraha adiga ku gaaray annagu waan ogsoonahay wixii dadkaagii dhulkaagii xoolahaagii maalkaagii daarahaagii gaaray ama ku habsaday taasoo ah dhabar jab ay ku geysiisay awoodii hore ee aad lahaa jirtay ama aad isbiday ayuu waqtii sii socda ku leeyahay hagaag dhageystayaal wali halkaan nagala socota waa barnaamijkii taariikhda daraweeshta barnaamijkan waa barnaamijkii 38aad waana waraaq ka timid ingiriiska oo tiqtiiq si ah taasoo ku socota daraweesh iyo sayid maxamed abdullah xasan Sent from the hand of the British Wali Atollah to Darwish Muhammad bin Abdullahi Hassan. 3 weeks ago wrote a letter the Darwish offering the Yemen if they surrendered. Wuhuyri, wadaadu, iminka kaliga baatah. Tatkaagina, gaantaydu, kuchira, way kaalumen taliyayashadi. Aqoonta, ulaha, ya xayalada daran, dagaalada. Xoolihi, haweenki, aruurti, qalacadihi, ya waxad lahaydo dami, waabaabe, waxana, anay iimeere. وان نبت قليي دادكاغي إلا تشوغ إلا انتي دي دي إني نبت غاتان أو درري مويان كواسو بدن خودي لأضاي أما قعي مايهي أنو ونن سومالي لايا سيدا دراديد وحان كلايحي هدا سكو كاغي ديبتو سيدا دادكاغو يالاي انتا أنو بدبادني مركا لغا بلابو إمينكا أفرطان مالموت كدب وان نبت قليسا وحانهي والي انجريسك بلان تايدا مكشبيو waxaan ku siinayaa meel aad ku noolaatid dariiqadaada iyo diintaadana ku haysto dantayadu diinta maaha ee waa dawladda iyo dadka waxaan u danleenahay dalka inaannu xukunno dawladna u ahaano weeye ajeedkayagu anagu dalka ayaan rabnaa diinta ma rabno dalkana waanu ka qabsannay waana haysannaa waana u tali doonaa waayo waxaan nahay dawladda ingiriiska oo awood leh oo markaasi doonaysa inay dalka soomaalida siyaasato kuna si nagaato dunida kale ee aanu ee calankayagu ka babanayo goor walba anago nabad ugu baaqayna kulana noolaanana dad yoga kale weapon and our weapon are same. You are Somali with dad. I represent the British government who have just beaten in war Germany and Turkey people. Now you have regarded yourself as strong. Hadad weydiiso Sheikh Ismaaciil Saxaaq iyo mashayikhda kale ee Soomaaliyeed waxay ku sheegi doonaan in aan run ku hadlayo sida daraadeed afartan maalmood oo kaliya baan nabad ku ogolahay maxaa yeelay shaqadaydu waxay tahay in aan Soomaalida nabad ka dhex rido hadaad soo gasho dad ama isoo dhiibto dadkaygu waa ku nabadgelinayaan kuwa aniga iraacsan ama waxbaydii ku jira ayaan u jeeda warqadii haatan waxba tarin miiso hadalna waa dhamaaday hadii aanad afartan casho dhexdood ku iimaan ama isku soo dhiibin waxay ii cadaanaysaa in aanad nabad rabin waxaan waraaqda kuugu soo dhiibay haweeneydaadii ama xaaskaagii oo ka mid ahayd xaasaskii uu qabtay uu ingiriisku ama ay gacanta ku dhigeen waxaa lagu qoray ama madasha laga soo diray ay tahay qowlo 17kii Febraayo ama bishii labaad 1920kii waxaa saxiixay Geoffrey F. Ensher waligi ingiriiska ee dhulka Soomaalida haystay hagaag dhageystayaal
ولي هالكاد نقل سعطان وبرامجكي تاريخ دراويشت ورغداسي وورغدي تغتغسي هيد كاتيميد مركاسي عيدا مدي يوليبا مدحدي دولتي بريتن يو عوانتي دي ايه قبصدي مقالة تاريخي هيد تلاح يو بضيبا لولكي نقاليد ايه دراويش فريدي ايه مركاسي سي تغتغسي اه وراق وقسو قرية سيد محمد ايه دراويش وحي كاها كمركزي كفكري أما كهري جري مركزي ش ومركز حروت يود تحي سك بالجانة سد برامج كي صدوني تدمان كل جيستين شنيل هيا إبو وحي جري ورين غني يحيد هرسي قرارا قروف كدلة قيدار أو آدم بيقلو قطب تاني إبو جيسيقي إنا ديري بيو قدود شاني إن كستو آنا سيد محمد يدراويش تيقل سعوتي كسو روبي كانين إنو قالي سو ديو هدو مالين تا تلادا إنجريز كيالو أو إس ديو سيديو أو قلي لها وحيلاتهاي inu jasiirad bad dhaxdeeda ku xiri laha tan iyo geeri koro maxay yeelay waa tabiihi gumaysigu kula dhaqmi jiray ummadihi uu xoog ku qabsaday iyo dadka markaasii asaga kasoo horjeesay iyo waliba tamida kuwa raaciyada uba aha ama u noqda ayadoo uu dad badan uu xiray oo jasiiradaha markaasii dalalka uu haystay oo ku xiray ama ku qofray hayay ولي هالكاد نقل سعطان دقيستي لو برامجكي تاريخي دراوشت وورغدي انجريز كاتمين اي سيد كاكو سعطي جوابتي دي ياكا جوابي واه سيد محمد عبد الله حسن سيدكي جوابتي وبحيي ورغداس وحوسي ديبي شيخ علي حاجي احمد قوحا ودراوشت تلاح كاتمين كامي دها يا اذيركي حاجي عثمان الشيخ حسن نور سيدكو وراغبا ما صحيحين سيدا انجريز كو شيغي صحيح لا انت wuxuu qaatay ingiriisku inuu haatan doonayo inuu dagaal rabaal celis ah waqti u helo waraaqdi sayidka oo markaas afqara af carabi ku qoran isla markaana la soo tarjumay lagu la tarjumay luqadda ingiriisiga lagaana helay fugi sir Geoffrey Ensher waxa uu qorneed ama u dhigneed ama u taalay waa sidatan ayadoo markaas ku bilaabanaysa mahadda eebe weyne iyo waliba asluubta markaas ee diiniyanta ah iyo markaasi sida uu mar walba Allah ugu xiran yahay asagoo ku faanaya darwishnimadiisa islaamnimadiisa iyo iimaanka Allah siiyay wuxuu yiri Sayyid thanks to be God and to this I reply to what you have said about the Dumsh growing weak I can't say nothing neither yes or no you were going to send my family away to ships mahadilaha baa iskaligi iskale hadalladaan yari waxay ka yimaadeen نيل الدلمي هذا لون يري وحي كي مادين نيل الدلمي إنا عبد الله حسن وحي كوس عضان خرركا سببكا ما هيستها أنا جو حارهاي هاشم من هب تريدو وشافعي أهل السنة وحن طالع صنع هاي حمدية إنتاسي وحقيقة دبادين وحن كلاي هاي وحن هلاي وراغ دادي لبيا لباتنكي شماد شماد آخر بيش اللي يري هذا سلهرين كاس وان كسر شوابي wixii ku yiliy lama daahin waxa tiri daraawish waa taag daraysa aduguna adlaad kaliya taagantay dadkii oo dhamina waa ka yaacay anigana nin qura ayaa iga dhintay markii adiga wax badan laga dilay ayaa kamid aha hadalada aniga ii qortay ee warqadada ku soo qortay saaxiibada xigaalkaagi iyo xasaskaaga oo dhan waan qabqabtay turkiya jarmalla ween jabiyay waxaad ii sheegtay in aan dadkayga soo raaco hadii kale aad ibaabinayso waa ka waxaad soo qortay macnihiisu waana kaaga jawaabaya waana duruucda hadalkaaga intaas aan soo koobay waana tan jawaabti ee dhageyso ama qabso dhagahaagana ufur hadaad tidhi daraawiishi way taag darhaysay waxba kaa odhan maayo ha iyo maya midna odhan maayo ilaahay baa xoog leh hadii uu doonayo inuu cid xoogeeyo ama la ciifiyo isagay jirtaa siduu yeelayo waxaa tiri dadkaagii way ka yaaceen jawaabteedu waa haa dadkaygii qaar ka mid ah ayaa iga yaacay qaar araxa suuqay oo laayay qaar kalena weligood iga tagi maayaan
إلى إلك ليجليو ها هاي هاي شيء كوا يقتهي أنا يقتهي أديكنا وحكو تري مايا ولي هالك دقيستيال ولي هالك نجلس وعطام برنامج كي تاريخ دي دراويشت برنامج كني وبرنامج كي صدنا يسديدان اتحني سويال كتاريخ دراويش هاد ولا مو راقد أو كل كلول أو سوي درسنا ديان إنجليز أو مركزي فرايا يدراويش أو مركزي دبتوين قاري And to this I reply to what you have said about the Dutch. Growing weak, I can't say nothing, neither yes or no. You were going to send my family away to ships. Wahatiri, Ninka Ninkelia, Dagarki, Igagadintai, Kasoparan, Kurbai, Tas, Wabakar on my. Wahatiri, Dot Balampan, Kadri, Dodes, Kura and my, the Firin am I. Wahatiri, Turkey, Chamal Benchibi. Maha, Aniga, and Anangalo, Arintas. waxana igaga ma jiraan waxa tiri waan qabqabtay eelkaagi oo dhan waxana waan laayay qaarna waan qursaday taas run weey waxaad igu la talisay inaan u soo noqdo haaskaygi ama haaskayga qabqabtay iyo eelkaygi abtiyaashay iyo dadkii aan ka dhashay iyo dhulkii aan ku barbaaray hadalkaas waxa ku jira xataa nacasku waa garan kara hadii hadalkaaga daacadnimo ku jirto kuma aad dhawaaqdeen in aad haaskayga maraakiib dibadda ugu dhoofin doonto haddaad nabad dhexdeena ka doonayso si dhaanta baad ila dhaqmi lahayd mar hore iyo mar dhexaba ima aad falin wax wanaag ah waxaan kugu haboon in aad hadheer iga tacsiyeyso waxaad igu markateen ama igu samayseen iguna fasheen adiga iyo duuflaalada galada ama hor socotada kuu ah ee hoggaanka ku haya kuna tusaya dhulka iyo dadka ayagoo ku kala baraya kuna tusaya wadooyinka noo sahlan inaad naga hesho iminka hadii waxaad sheegaysaa runtahay oo aad doonayso inaad ballan isiiso idee dadka aan ka mid ahaade hadiise aanad sidaas aqbalaynin waxay tagaysaa inaynu isku tabaabushaysanno aniguna awood u helo in aan gartayda kohor keeno dadkaagana garsoor aan ka helo dhegeystayaal weli halkaad nagala socota waa barnaamijkii taariikhda daraawiishta waxaynu bartanka uga jirnaa jawaabtii sayid maxamed cabdulla xasan ka bixiyey warqaddii ingiriiska hagaag guxuushaaga baynaha ilmadu wartan gaab axlayne gorooska muuse taagana ilmadu ilaa gareertaye ebo way iska maama markuu garhka soo maro haddii wax yar gar la iigu helo anigu dacwo kama qabo sidaa daraaddeed haddii xaq la imariyo raalli baan noqonayaa far dambena fiiqi maayo dhibina maayo habar yoonis habar awal iyo habar jeclaba oo ah kuwa adiga kula socda kuna daacadda waxaana ka leeyahay cabdi dheere markuu ku yidhi anaa dilay sheekh yuusuf waayo sheekh yuusuf wuxuu dilay 60 qof oo dadkayga ka mid ah war magaca ilaahay baan kugu weydiinayaa in aad baadho in wadaadkaasi weligii wax dilay hina allaha ka dhige aniguna wax ma dilin wadaadkaasna cabdi dheere iyo dadkiisu waxay u dileen dardar xaqdarro iyo awoodda adiga ay kaa heleen ayagoo horay aan ugu dhici jirin inay dilaan culimada iyo dadka kasoo jeeda halka uu kasoo jeeday sheekhaas sheekh yuusuf haddaan weligay adduunkan wax ku dilay ama amarkayga wax lagu dilay ama raallinimadayda iyo ogaanshahayga soo cadde haddii aad taahaysid warqaddan saxiix ma lahayn sida aan horay idinku sheegnay waxayna u eekeen markaasi sida ingiriisku sheegay in sayidku uusan doonaynin inuu nabad la galo markaasi dadka ingiriiska iyo weliba madaxda ingiriiska tan iyo intaynu isugu imaan doonaa barnaamijka 39 oo ka bilaaban doona warqad uu ingiriiska u talyaaniga u diray sayidku iyo weliba qodobo kale oo markaasi aynu kusii siqanno barnaamijyadii ugu dambeeyey ee taariikhdii sooyaalka taariikhdii daraawiishta idinkoo aydii harsan yihiin geeridii sayidka baabii daraawiishta iyo weliba qodobo kale oo markaasi iyo weliba ka saaristii xabaasha iyo qodobo kale oo muhiim ah waa Suleyman Xashi dheer oo idin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu yaa maana allah ebuu sidii gaante maro waa la gaasire
ebogu donki sharciga gooye nimankeyen ebow kufriga gereeftalay gacanta haystaaneen ma garaysni gaaladu inay leben la guraan.